Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Isu soo noqod wanaagsan daawadayaal, waa Ustaad Cabdirasaaq Yacquub Channel. Weli waxaynu ku dhex jirnaa barashadii koorsadii Quick Buga. Maanta casharkeena afraad waxaynu ku soo qaadan doonaa habka loo abuuro customer ama macmiil. Macmiil waa qofka ku xiran xaruntaada ama adiga wax shaqadan dhex marayso. Marka qofkaasi aad u kaydsato macluumaadkiisa, hadday noqoto cinwaanadii laga heli lahaa qofkaas oo taleefanka iyo shaqadiisa iyo waxyaabaas dhammaan waa inaad kaydsataa. Hadda sida aan sameyno, qofka xarun ganacsi leh macaamiisha buuq ayuu ku record garayaa inuu buuq u diyaariyo, buuq manual ah, inuu ku qoro magacooda iyo taleefankooda. Marka waa sidii oo kale markaan rabno inaan kaydino qof macmiil ah macluumaadkiisa, qaabkaan u kaydinana waa sidee. Casharkeena maanta intaas ayuu ku saabsanaan doonaa, ee la socod wanaagsan. Marka hore waxaad galaysaa qaybta customers. Customers waa inaad gashaa. Customer waa qaybta halkan, waa halkan customers. Markaad customer gasho, wuxuu ku soo dhigi doonaa customer-kii waa halkan aad u jeedaan. Markaad gasho customers, waxaad ka dooranaysaa customer center. Customer center ayaan dooranay. Customer center dooro. Customer center markaad doorato, waxaa kuu soo bixi doona box-kan. Box-kan kuu soo baxay qaybtan hadda waxaa taala, qaybtan waxaa taala new customer and job. Halkan inta ah aad u jeedaan. Qaybtan waxaynu ka dooranaynaa new customer and job. Aynu furna marka hore new customer and job ayaan furnay. New customer and job markay kuu soo baxdo waa qaybtan saad u jeedaan. New customer and job waa yahay. New customer and job ayaan dooranay. Kadibna saad u jeedaan qaybtan waxaynu ku qoreynaa customer name, magaca customer-kii. Sidaasoo kale opening balance kolay hadda macmiilkii inaan kaysan ayaan rabnaa balansiga qofkaas deyn ahaan loogu ogolaan karo iyo waxaas hadhow dib baynu ka arki doonaa insha allah. Laakiin hadda waxaynu qoreynaa macluumaadkiisa keliya. Customer name waa magacii macmiilka inaad qorto. Halkan company name, shirkadda macmiilkaas uu shaqeeyo ama uu ka socdo, inaad ku qorto. Full name hadaad u baahato magaciisa, first last magaciisa hebel iyo hebel oo kale inaad ku qorto. Job title, company-ga uu shaqeeyo, shaqada uu ka hayo, waa inaad qortaa iyadana. Main phone, work phone iyo mobile waa telefoonadiisa. Halkan telefoon hal kulli hadda badanaa telefoonka mobile-ka la qortaa. Telefoonkiisa qoro ama intan hadaad doonto dhowr telefoon hadduu qabo waad buuxsan kartaa. Fax hadduu leeyahay waad ku qoreysaa. Main email, emailka shaqsigaas macmiilka uu leeyahay waa inaad ku qortaa halkan. Qaybtana CC email, email kale hadduu leeyahay oo aad mar walba CC siinaysid ama qof kale oo qofkaas ku xiran hadduu jiro, waa CC emailkii inaad ku qorto. Website hadduu leeyahay ama shirkadii website ay leedahay, inaad website-kii aad ku qorto. Other waxyaabo kale hadday jiraan. Marka intan waa inta ugu muhiimsan saan sheegnay. New customer markaad soo gasho, aad doorato new, wuxuu ku soo saaraya dialog box-kan. Dialog box-kan qaybtan magacii ku qor, qaybtan kambaniga qofkaas uu shaqeeyo. Haddii uusan kambani u shaqeynay, shaqsi caadi ah uu yahayna waad iska dayn kartaa halkan. Job title, halkan waxaad ku qoreysaa shaqada uu hayo qofkaas, shaqadiisa maxay tahay, telefoonadiisana halkan aad ku qoreysaa. Ugu dambeyn waxaynu riixaynaa okay. Markaad riixdo, qofkii sidaas ayuu ku abuurayaa, waa yahay. Aynu abuurno marka aynu gelino magacii, waxaynu dhahnay tusaale ahaan qofka macmiilkan u abuurayno waxaa la yidhaahdaa Ibrahim Aadan Cali waye. Waynu soo socon halkan ayay nimid. Opening balance iskada, company name shirkadu uu shaqeeyo waxaynu dhahnay tusaale ahaan Khayraat Business Center. Halkan job title, shaqada uu hayo kambanigaas Khayraat, waxaynu dhahnay waa manajerkii, maamulihii. Telefoonkiisa mobile-ka waxaynu niri nambarkaas aynu ku qornay. Fax haduu leeyahay, emailkiisa, emailka waxaynu dhahnay
khayraat@gmail.com تصالي هان انت اقوم بهم سن وانت وحكا لو ادبوحينيسو مجران انت ايات بوحينيسا سيداس ايات ان كسو قبقبينيسا مركا قيب اسوا كل سينو ارقنو ان هذا وحينو بوحيني معلوماتك سانو جيدنا هذا مقعي وحي ملان ابراهيم آدان علي كم بني نام كي ساسو كلا ان تلفون دي وينو بوحيني ان هارونتا وشاق ايو يباس كل هذا ومركا مركات حريصو اوكي ريحو اوكي مركات ريحو ان اسلامركي وحو كسو داريا هالكن سادو جيدان و ابراهيم آدان علي معلومات كي سهلكن ايو يالان marka qaabkaas ayaan waxaan u sameeyneena sidii aan u abuuri lahayn macmiil macmiil aan u abuuri lahayn waa sidan marka casharkeena maanta halkaas ayuu ku eegayahay een waad ku mahadsantihiin daawashadiina waxaan idin ka codsanaynaa inaad page-ka een subscribe saartaan si aad mar walba u heshaan macluumaadka ka baxaya kanaalka aadna la wadaagtaan asxaabtiina oo aad share gareysaan aad iyo aad baad u mahadsantihiin assalaamu alaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh